duqiysii duqi deegaanka tawakalan ahay waxaan maantay u joognaa oona daala kuran ula jirnaa shirkadda beeko inaan a daalakure ku heshiinay shaqaaqooyinki yaraay oo daalakunan dhmaray oo muxuu aha inaan nabadgelyo aan soo dhoweyno ooan sixiixano inaan wada shaqaysano oona daala kur ka wada shaqaysano wadankaas innagoo daalakur deegaankaas tawakal ah inaan daala kur meeshaan maarata shirkadda beeko aan la shaqayno kana shaqaysanno oona daalkurenyaha iyagana ay daalkureno shirkadayna agii noo timi o alla noo keenay inaan dalaalkuna shaqakeelno inaan daaalkuna la shaqeyno saas ayaan go'aansannay oon ku heshiinay hadaa naa beesha mursade ee degan degmada tawakal saas ayaan ku heshiinnay haddii ilaahay idmo waxaan halkan raaligelin garbasimana aan uga bixinaynaa maamulki beeko iyo deegaanka isku dhici ka dhaxeeyey maadaama beeko maamulkii iyo beeko iyo deegaankii xoogaa war xanafle ay hawada isu mariyeen waxaan raaligelin ka bixinaynaa warkii xanafta lahaay oo naga gudbay oo aan dadnimada lahayn oo qaladka ahaa maanta waa ka heshiinay beeko waa ka raali gelinaynaa war allaalo warkii hore u baxay maanta waxaa ka wanaagsan warka aan maanta annagoo wada joogna deegaankii odayaashi deegaanka dhallinyaradii maamulkii beeko aan qacnaha is haysanno oon ka daawownay wixii annaga nagalay maaragtay nagala daaweeyey maamulka warkii xanafta lahaayn hawada u marina aan ka daawoynay caalamka intaasaa ogaado annakiiiyo beeko gacmaan is haysannaa shala war xanaf laha dhacay warkane waxaa naga keenay qiiqa markii la arko waxaa ka weyn dabka shidan dabkii maanta waa la dameeyey deegaankiii beekona waa heshiiyeen wixii gacmaan is haysanaa wixii dana anogoo danah anigoo xaashi guure yalxow ah oo deegaankii matelayna waxaan halkan isugu nimiday annanka iyo deegaanki wixii daldaloola ahay iyo wixii dhex yiilay inay beeko kabeniga beeko oo gogol noo fadiyey sabay noo xeray noo xelxeray kala qaadanay ku heshiinay deegaanku waxuu rabay iyo ujeedkou lahay deeko ay naga guddoontay iskuma anaanan haysan beeka dhulkeed iskuma anaana haysan dhulkana naguma haysan waxaan isku haysana waxay ahaaday war waddooyinkan waa naga dhaxeeya kembeniga annk waa naga dhaxeeya war maxaan noodana maxaan ku wada noolaana fahmoygana dhexyila intaasuu ahay maanta waxaan cadaynaynaa halka u taaganahay inaan gacmaha isqabsannay anigoo ah abuukar xirse cawaale waxaan u nimida maanta khilaafkii degaanka tawakal iyo ka dhacay beko waana la xaliyey waa la heshiiyey waa leesu soo dhowaaday hadda gacmaha leeshaastaa shirkadda kambaniga ee shaqadeeda waa u fasaxan tahay maanta <glaaf> meesha waxaa isku imiday degaanka tawakal iyo beko oo isku afgartay dhibaatadii toban sano dhexteele si wanaagsan شرفنا يعني سوسو <applause> <applause> ويني، الحمد لله حقوق باولا حي ديغاكو حقوق دي اوغولاتي انا كنا والا اوغولاني لان ما تغانا شغاد ومدح بنانتاي ساعد اللي جوا وحي كدم بي شغاد ومدح بنانتاي ديكو <applause> يا ديغانكا وحي كو هشيين انا وحي ذا قبسان ولا لوبان وحال اللي حبوا حل من نغتا هذا لا حل نغدا انا وحي هلا بكا هلان السجاي مادان wax isla qabsadaan deegaanku waxaa waaye maaragtay beeko beeka waa deegaanka wax maaratay kala baxsan ma jiraan odayaasha deegaanka dhallinyarada culummada waxay ku heshiiyeen iyo beeko inay wada noolaadaan deegaankuna waxuu aqbalay nabad in nabad lagu noolaado lees dhex maro lees xurmeeyo deegaankuna waa ka aqbalay cid goofkeeda baa waxeeda laga dulmihayana deegaankuna raalli ka ma'ahan beekana ma rabtoo uma socoto wixi beke oy la macaamilshana ciddi ku dulmiso waa kagar daranta yaan lagu dulminin dulkay dadka kula macaamileen oy ka gateen yaan lagu dulminin aan leennaha annagu degaankiyaan nahay cidaan lala macaamilinna beeko umategi karto mana dulmi karto degaankuna ka yeeli ma maanta waxaan ku sugan nahay deganka tawakal waxaa nala jooga odayaashi deganka tawakal anoo wakiil ka ah shirkadda beeko anoo ka mi ah odayaasha beko waxaan muddo erga u dirnay oo gogol badan la dhigey oo odayaal iyo rag dhaqan ah iyo akhyaar ay galeen sidii degaankan loo horumarin lahaa oo si nabad ah shirkaduna uga shaqaysan lahayd dadka deegaankuna ay ayenisgarabsan lahaayeen arintaas waa laisgu soo dhoweeyey wixii hore o dhaca waa laga heshiiyey maanta wixii ka dambeeya shirkadda beko iyo odayaasha deegaanka odayaasha dhaqanka waxgaradka khiyaarta waxaa lagu ballamay in wixii horoo dhacana raaligelin aga baxshay anagana waa qaadanay haddaan anooo wakiilka ah shirkada beko raaligelinta ay bixiyeen odayaashi samadoonnada aha ee ka teliyey khilaafkii dhex taagna beko iyo deegaanka inuu halkaas ku dhamaaa